waxaan la siiyay hay'adda labaad waxayna siisay digaago hadda ka hor digaago ma haysan markii la siinayay waxa u qabay inaysan wuxuu wax naf leh ahayn oo waa ila si waayay siray waa wax waayay sahayay marka hadda dhaqday oo aan fahmay oo aan waxaystay waxay ila noqotay wax maasha Allah oo ukunteeda kale iska arag imaan ku quraacsiista qofka deriska ii soo baahdan ka gataa lacag baan ka helaa ilmaha aroorti ilmihii hargabsan ilmihii quraacdoodu ka gaari waayo oo iskool wax u kacay oo ka degdegsado kale iska arag waa ka quraacsiisanaya waa siisanaya kaligeed aan u qasaya quraacna ugu daraya waa siya maasha Allah lacag aan moodayni baan ka helaysa uma qabin hadda kale iska arag waa fahmay waa dhaqday waa kaas kuma heedaas kuma sadasha maasha Allah ilmahan siisana warkan ku sameysana wax kastaan ku haysana dheelib kasta ayada nooga faa'iido badan noogana fiican waa kaasa